السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان والله كحرين يوتيوب channel كي يكسو دوا هذا فيديو عصوب هدي اي تاي مركو كو هرريسي او كسو غارا فيديو غيغا وحاكا عطسانا يا انا سبسكرايب غريسيت channel كيغا فيديو غيغا اد لايك سارتيد اصحاب تاد اهلا شير غريسيت او اهلا وداكتيد دير قلنا اي تاي ادي اذا كاغم هد علينا يا انتاس فيديو غيغا ما انتا وحاكو سو قادنا اينا ومقلي جرتي بطل قارق وحيا يعني wax macquul ah ahayn waxyaabo aan aqal gal ahayn fiidiyowgu waxa ku dhax arki doontaa super hero hadaan maqli jirtay dad taaqadooda mise awoodooda ay xad dhaaf ay tahay yani waxyaabaha laga sheegayo mise fiidiyowgan aan ku arki doontaan ah macquul ma ahan aadhi doontaan marka let's go fiidiyowga abloono gabadha yarta shaashada ka arkaysaan waxa la dhahay waxay ilmeysa dhagax cadcad dhagax cadcad ay ilmeysa dadka biyo soo ma ilmeeyaan markay ooyaan waxaa la maal maalmaha kamid ah hooyadeedu arrinkan ku aragtay isbitaal ay geysay isbitaalka markay geysay kadibna waa la garan waayay waxaan waxa ay yihiin yani tahayl bas yani maxaa u maleyn kartaa qof markuu ooyo mise ilin ay ka imaadaba indhihiisa ay kasoo baxayaan dhagxaan cadcad dhagxaan cadcad laakiin alxamdulillaah nicmadu waxay ku qabtay waxaa waaye in dhagxaantaas yaryar marka maartay isheed ay kasoo baxayaan wax xanuun ama dareento oo jeel camal maartay aasaaran wax xanuun ama dareento gabadhaan waxay kasoo jeedaa dalka Lubnaan da'deedan waxaa la sheegay in 9 sano jir ay ahayd waqtiga fiidiyowgan uu ahaa dabcan fiidiyowga YouTube-ka kasoo hel laga yaabaa in waqti aad u dheer ka hor oo ahaa kan fiidiyowgiisa shaashada ka arkaysaan sawirkiisa shaashada aad ka arkaysaan waxaa la dhahay ninkan wuxuu isku shubaa sunta abeesooyinka xataa abeesooyinka adduunka ugu khatarta san ee ugu sunta kulul sida mamba sawda mambada waxaa waaye tacaabinta abeesooyinka tan ugu sunta kulul waaye waxay ku nooshahay afrika afrika laga helaa waxaa la dhahay sunteeda waxay qofka bini'aadamka ku dishaa daqiiqado yar oo kooban gudahood jir difaac uu ku adkaanayo wuxuu leeyahay jir difaac maxaa la dhahay suntaan haddii aad mar walbaba aad qaadatid oo aad isku talaashid sunta abeesadan iyo sunta tacabinta oo dhan oo masaska oo dhan iyo abeesooyinka oo dhan haddii aad isku talaashid wuxuu aaminsan yahay in maaragtaye jirkaaga jir difaacaaga oo la qabsanayo oo waxba aysan kaa dhibeynin intaasuu isaga aaminsan yahay laakiin dadka qaar markay mas magaca mas mise abeesadu wax saasacba le ee maqlaan baarta xaadda istaagayso oo habeenkii ma seexan karaan asagana waa kaa saasa arkaysaan suntiyo maartay jirkiisa cabsiinaya subxaan allah wallaahi qof waxaa waaye awooddiisa awood dhaafsan tahay dhihi karaa ani runti awooddiisa awooday dhaafsan tahay ninkan asagana magaciisa waxaa la dhahaa John Alex shaashada ka arkaysaan asagana wuxuu la nool yahay dibab ama waraabe saa u taqaanid ruwa qof bini'aadan ruwa la noolaan kar ma jira ninkan waxaa lagu dhahay sanado badan ay ku qaadatay inuu isbaro maaragtay ruwaagan inuu isbaro oo maaragtay urkiisa iyo ay bartaan oo si in asagaba ayaga uu kamid asaga ayaga uu kamid yahay camal oo ula noolaado sanado ay ku qaadatay oo maaragtay oo meesha durjoogo iska naqday xayaatada nolosha dabiiciga ah bini'aadinka caadiga oo ku nool yahay dhan oo isaga tagay durkaasoo galay wuxuu la noolaaday oo yani waraabahan mise dhurwaagan uu la noolaaday ilaa isagii maaragtay family ay naqdeen aa lagu dhahaa hal family ay naqdeen waa arkaysaan say u dhundhunkanayaan ilaayo kan banaan cidlaadoo kaaga hor imaaday bis waaye waxaa lagu dhahaa luuqadoodu yaqaanaa waa fahmayaa yani suluugooda habdhaqankooda dhan oo bartay oo fahmay dabcan wuxuu u fahmay waa duub uu la nool yahay maalin walba oo ku dhex jiro oo saas u dhudhun karayo dhurwaaga subxaana allah maxaa ku tilmaami kartaa qofka sidaan ah maxaa dhihi kartaa qofka keenay caqligiisa keenay in dhurwaa uu la noolaado kaas waxaaba kasii darnaaba kii sunta kii maartaa sunta isku duraayay isku talaalayay sunta abeesada mida idin weydiiyo cunto noocee u jeceshihiin commenti taxt maarata hoos commentiga iigu qor cuntada noocee u jeceshahay adiga cunto la cuno noocee u jeceshahay adiga su-aalaha hadda ka hor la isweydiiyey waxaa arkay
سؤال شو حقيقة إن اللي هي عنتته أم عن عنتو حق أم عن على ضهيتنا عنتت وقت جا مركز أديك باهنت هاي عنتت عنتت يا أم عن هذي أكو قب سطو إن ماركتاي وح عنا أنا هين عنا لقى قديقو معوني لهت مثلا وجو حجاي إن عرق عنتت سلعت عن شاشة أك أركسان وحي عنتا عرضة ها لو بده عادي جاه عنتا دولك كأرورستا لو بده عنتا نكتا وحالة ده هاي مال مال ما هكمل إذا إسبتال عادي إسبتال كبر كي عادي وحالة ده هاي وحالو صنط هاي مذا حق عذر كقطة كنسر أمرتاي عذر كنسر إله النجب بادي اللهم نجنا أتقطع يا الله ده هاي عذر كاسة قطة الله دبنتها وانا أقولي ما نسا نكتا وحب لوضي مال مال ما هكمل إن عنتو عرضة عرضة عادي جا أقول كلا قاضها وحين الشيء إن عرضة أي كلا معده هاي أي كلا وتقوم بدن تهاي ونوعية بدن إللي هاي صح عرضة نوعية بدن إللي هاي أنا جبوا أرقنا إن نوعية بدن إللي هاي مركب وحين بش وحنا للشيء إن مركز كده عذر كي أكرر ستي دكتورك مركب يقول لابطي إن عذر كي بأكرر ستي أو حبة إنسان قبين لكن دكتورك دكاتير تعام أهان ويكدجان إن إسلام تنسد إسمه سؤال كلا لسميه أو لقطة عرض لقطة ويكدجان مركز أصدر هذا إشكوعين عنتو إلى هذا ود عرق عليها إلى هذا ود بحية نين كان سكنهم حالهم مجاوبة جندرا جندرا نين كان صار كسان محوكس وجدا ذلك هندية نين كان محولي هاي ذيل أما دب دبو حوكلي هاي كذال ضد كان مركا هندية وحياة بدن قرافات كولا إسكب بدن وأكتهين وما قشينا وملينا قرافات كولا إسكب بدن ضد كوحيدهن إن مركتاي ويهي مخلوق وإله صادري مركا ديل كيساس أركسان إن لغا جران هو أوديدي ودخاتير توحي كوانيين إن ديل كاس دوب كاس إن لغا قوي ولغا جرو لكن أساقا ووديدي ودي وحودها هاي ما رضوا إن ليجي جرا اختيار كيسو ليه هاي تاس در تاسنا قبركو جورستان ولا واي طبعا مركو حيلي هي نقف كان بشر بما أهان وقف معركتاي ملائك مس إله وحي أيوة أهان بإله سبحانه وتعالى إله نو أنا جي إن لقى جرا نوادي ذي نكتة عايزة عشان شذا كأركيسان وحيلي ذا هاي وناكت وقع عرب كتير الدنيا ده ناكت وناكت وقع عرب كتير الدنيا ده عرب كذا صار أركسان سانكي جيلين كرتا إيش أكو طابان كرتا يعني بحدون تو أذيك سان كرتا ناكت هم حالة ده هاي هوية ذي ذي كده حشي ها هوية ذي ذي كده حشي هوية ذي نعرب كان ده روحه كأركت أي ضوير يعني ووح وراثي أو إسكع عادي ما مضي ذا هيك كنتي سو كلا يعني وح بضن عرب لا ديرا أركس سبحان الله حق تيك توك أنا أكو أركنا كان كعرب دير هذا وابط أنا وابيلا عرب جابن طهيل سلامات عرب كذا نوحو جرايا إلا 10 سنتيمترات 8 سنتيمتر وجرايا سيدا بارتايل شيء جاي هذا نين كان عشان شذا كأركي سنة صغيرة وحلوه مجاوبة كانتريا كانتري وانين مرتاي كشقيو عنتوين كبنان كلوجو كذا أكلات الشوارع عدا مقشين لامية لغو قضو وكشقية معلم معلم هكامد ايو اركي سليد كو دادتي قعنتي سامي سلوكتي سا جركي ساميال كامد ما او سن دريمين انت اسكدي بحوب بلابا انو اسكوت تجاويو سليد دي او دريم هاي هدي كالي وحاوش اقا مركا ان او بدريمي واي سليد دي ما دريم هايو يعني مركا دم بحوب بلابا ان داد كمارتا وصوغو او تصو لا ايو حالا شاقا هالمر انو كسو بحي لباتن لواتن دجاج أو لواتن دارا وكسو بحية وكسو لحصارة سليدة قعنتي سوكا كسو لحصارة سليدة آدي أكر كرسو إلا كل هالكذا نو جارا إلا يو أفر بقول أفر بقول ذكري جارا يعني وح قريبة هواي ما هانو عجيب واي كأكو لا يابضنا عديقة أنت فيديو قعد كسو لحركتي قف كأكو لا يابضنا مت مس مرتاي سنتي سا إسكو درايو مت مرتاي عرب كذا لا يين ده هذا كتابان كرتو يو مت عرع من هسه مت من ده هذا مرتاي كذا ده نايو ده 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 ده
يا كولا يا بدن أو مركي وجوه ريس إيتا أركيسيد أنا هذا عرب كان دير وأركي وحكو أركي تيك توك وحكو أركي ده كعرب لا دير يا وأركي بس أصحابي هذا كيشين فيديو جو حرجين عيا إن الكومنت يجوا قريت دون تان كي إديم كويا كبدنا أنت عم فيديو جو أكو صور لحدا وتن أكو صور لحركتين أنا هرتو حيلة يا بدنا إن كان سنتا ماسكا بارتاي سكوت لالاي لأنه wax qariib ah oo sameynaya Soomaahan waxa waye sunta bini'aadinka weydisha ma aqaan sida uu asaga uu doonayo in korkiisa uu baro ta laakiin tan indhaha mart ka soo daadinaysa dhagxaanta waxa dhig kara mucjiso rabaani ah waayo oo ilaah martay wax mucjiso ah oo rabaani ah oo ilaahay amarkiisa ah way laakiin ninkan sam asaasiyel yeelayo oo yani sunta taas sunta isku abuuraayo ma dhig kara marka kee kuula yaab badna soo kaleeto waa arkay qof saliid dabka ciyo aan ku gubaneynin gabar dabka gacanteeda ku qaadaysa arkay hada ka hor adiga marka kee kuula yaab badna commentiga igu qor oo ku maadsantahay daawashada videogan aad daawatay inta video kale oo kulmi doona fi amaanillah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.